حسين عبد آمن مامولها الدكسية معاصر هذه حالة ساكي سكول كي كذا عادي هذا وربحين كوان كبيحيو ساكا باري هل ساعي بر مر أرضي طابور كأن كحروني فصل الذي أي فديان أيو أي قرحان وادقرن كرتاميل كن أرضي أي جوكتي أو سان أوبربرتي أو أغب كي أيو أرضي يوحي أولا يكون جران حالة يكون سكنان كران الحمد لله هذا دمشي وحنا ما قارن لكن داوع بربر قواردي سكول كي قلب كي لابب كي وادرين من كرتا حل امتحان أو سودة ويهي أو أرضي سودة يارنا ينتارم كي سكول كي دمان أوبربرتي dibki ka dhacay ishiina ay idin macallin ah waad mahsantiin waa ishiina idin macallin ah wixii dhacay waa u jeednaa ardayda ilaa 7 arday amalay wax naga gaareen jabad iyo ilkaha iyo dhaawac iyo kulli isbitaalada loo qaaday ee wax dhimashay ma gaaray sidii wax u dhaceen iyo sidii ilaahay u noo badbaadiyay labay kala tahay waxa la dhihi karaa ilaahay alxamdulillaah adkaartii sabaxi aan ku furnay oo ilaahay nagu badbaadiyay marka waa dareemi kartaa iskuul intaas kun arday isugu timid oo la xarood xilligaas qaarkood daawurka ay ka soo xaroonayeen macallimiintii galaasada ay ku jireen galaaskii darbiyada saarnaa waad aragteen ardadii wixii gaaray marka waa xaalad aan la soo qiyaasi karin dhammaan iskuulka waa burburay gawaaridiisii waa burbureen ardadii laababkii laababkii ministerigii waa mahadsantiin intaasa hadda iskuulka gaartay waadna u jeedaan ubad wax baa soomaaliyeed meeshay wax ku baranayeen waa wax saas u burburtay alxamdulillah intay wax gaareen allah caafiyaan leenahay inta dhimatana allah u naxariisto maay waa darawal wax yar dhaawacay ay gaareen way jirtaa firri wax u galay laakiin wax kale hadda shaqaalaha wax soo gaareen.